كرو ولكسن كسر هذا برامج كان حقاد ولده إكسو قد بنه وربحنا هذا عالم كا الدقل كستا وربحنا ده عن كسو قد بدهنا إيران يترك أكويش يتلبون هذا وكذا إسرائيل يدير ذي أقوى رأي أقوى ضد بدن عالم كا وهي هالشيء إيران تفعل ذي أقوى رأي سي تاسو قلك أبورت إسرائيل يستدعو كلام رأيك كا يوم معلومات كلا وديار جروبا مدحونا ترك يدكيس إيران يتلفون كوضع اللي كارب وقشاد السيدوين لو هذا لأيو مدحونا إيران وكتك يو تركيك معنا تلفون كأي شيء لبدهو جامي يقوضع اللين تقالك غزة مدحتو يد تركيك إيا شاكتاي إن أردوغان وكلاه اللي يرهيزي سيدو اللوه اللي لها موقف مدايسان وكادان أن حرس تراد إسرائيل إلا ورداد إيا شاكي إن بوقشاد مدحونا إيران ولقوه ده تلادد دبلو دقي صاحب الله حديد إيران ودونيسا إن قدهان تركو أي شرطو حريرك جنعسيكا أي لا لدها إسرائيل سيدا شاكتا وكالاد ورك إيران أي ماهير إنت أي سعودين ودها دلادة تلفونكا أي لبدهو قامي وحي سوي دار سدين سيدا موقف مدى سنين لوغا قادا لها تقالك غزة مدعونا تركيا رجب ديب أردوغان إيا صوبحي ميدكا مدى تدك دون الإسلام كا أي سيدا أدق أدل عينيا تغيما إسرائيل أي كويس غزة وعن إسرائيل كنت المامي دولت أركيك حيساء halka xamaas oo qoonsaday ur xurriyadooda u dagaalamaya Erdogan ayaa sidoo kale soo jeediyay in la maxkamadeeyo siyaasiinta iyo taliyaasha ciidamada Israa'il maxkamadda caalamiga ah ee heeg kadib markii labada dal ee Iran iyo Turkiga ay ku guldareysteen kulamadii hore ee u dhaxeeyay hoggaamiyasha muslimiinta iyo carabta ay ku jiraan wadahadaladii bishii hore ka dhacay Riyadh in la helo mowqif ay ku mideysan yihiin wadamada Islaamka oo ku saabsan talabooyin degdeg ah وكادان إسرائيل إن عند غلاء يسيدو كلا لن عند بلماسيادة فلغياش إيا رميسان إن مدحونا إيران ريسي وتركو كو عدادين إيو إنو دافو هادا لدي سأوو قو يوحرير كوب عيا إيا قنعسيكا إيا تمرت إيا إسرائيل إيران وحي فليسا إن تركو أجوجي إيا قنعسيكي ساتوسكا إيا كتوسكا عنهين إولا ليا إسرائيل سيدا سوحا يودي غاسما حرونت الدراسات كأي إيران إيا إسطنبول بغشادر مدحونا إيران إيا تركيكا إيا مركا لغتوغا إن موغف مدايسان إيا كاقاتان تقالك غزة يتلابوي كادان إسرائيل وعيسودوك لحلين كران إباتوي بادان أو قبالكا أو دحيي إيران إيا تركيكو عيوداغان حدود إراكيودو يهي شامبغول يصدون إيا شان كيلومتر يا تاريخ أداق وحديركا دغالها أو دو يا ركتيو إسكا سهور جيدا وكوزابسن خلافكا قبالكا dalka turkiga ayaa taageertay filagada doonaya in xukunka ay ka tooraan madaxweynaha suuriya bashar asad bay taageerayaan iran iyo ruushka sidoo kale turkiga ayaa taageero u fidisay azerbaijan labadii dagaal ee sababay guusha ee gobolka gonokosadka ee nagorno karbakh oo ay kula dagaalantay armeniya waxa sidoo kale uu abuuray khilaaf qoto dheer dhinaca iran tehran ayaa cabsi ka qabta in dib ugu soo laabashada gobolka baku ee kokasas ay quudin karto hamiga gonokosadka ee qoomiyadaha tirada yar ee Azerbaijan ee ku nool gudaha Iran. Iran waxay sidoo kale ka walaacsan tahay wada ganacsi oo Turkiga uu doonayo in laga furo xuduudda waqooyiga ee u dhaxaysa Azerbaijan iyo Turkiga. Khilaafka ugu muhiimsan ee Turkiga iyo Iran wuxuu ahaa gobolka Caucasus iyo Karbakh. Khabiir Iran oo fadhigiisu yahay Ankara, Arif Keskin, ayaa sidaas sheegay. Waxaana khilaafka Gaza uu isu keenay Turkiga iyo sidoo kale Iran kuwaas ay ku midayn karaan dhibaatooyin badan oo u dhexeeyey. Dhinaca kale, dalka Iran ayaa ku dhawaaqday markii ugu horreysay inay soo gaadheen 30 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee buuqa ka dhaliya reer galbeedka iyo dalka Ukraine tan iyo markii uu qirxay dagaalka Ukraine. Oo ay sheegeen in Iran ay ka iibsatay dalka Ruushka. Sida sheegtay warbaahinta Iran, ciidamada qalabka sida Iran ayaa soo gabagabeeyey taabalada diyaaradaha casriga ah ee lagu sameeyey dalka Ruushka ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee Saako. soo sodon iyo shan iyadoo Tehran iyo Moscow ay yeelanayaan xidhiidh military sareeyo guuto Mahdi Farah oo ku xigeenka wasiirka Kashandhig ee Iran ay hadalkan sheegay wareysi uu siiyay wakaaladda wararka Iran ee Tasmin taladadii isagoo sheegay in la soo gabagabeeyey taabalka diyaaradda dagaalka ee Ruushka ee Saako soo sodon iyo shan iyo diyaaradda helikopterka ee weerarka ee Mi-28 iyo sidoo kale diyaaradda dagaalka ee Yaag Wentati Chad oo ku biiraya cutubyada dagaalka ee ciidamada Iran. Mahdi ku xigeenka wasiir Gaashaandhig ee Iran ayaa intaa ku daray in saddex diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha horumarsan ay tageen dalka Iran iyadoo socota daabulka.
in ka badan 25 diyaaradood oo diyaaradaha soo qaso 30 jeneraalkan Iiraan iyo Carabku adkeeyay in hadda Jamhuuriyadda Islaamiga ay leedahay gobolka tirada ugu badan ee diyaaradaha qumaatiga oo kaca helicopterka waxaana dufcada cusub ee diyaaradaha Mi-28 ee Ruushka ay sare u qaadi doonaan awoodda wax ku oolka ee ciidamada Iiraan dhinaca diyaaradaha helicopterka waxaan leenahay awood wanaagsan guud ahaan marka loo eego gobolka laakiin horumarinta tayada helicopterka ayaa ah ijanteena koowaad ayuu raaciyay diyaaradaha dagaalka ee soo 35 waa diyaaradaha jiilka 4aad ka horumarsan oo ka hooseeya diyaaradaha jiilka 5aad oo ku shaqeeya 2 matoor waxay awood u leeyihiin inay fuliyaan bartilmaameedyo badan isku mar waxay sidoo kale awood u leeyihiin inay ogaadaan bartilmaameedyada hawada sare ilaa iyo 400 kilomitir waxaana dabagal ay ku samayn karaan ilaa 30 bartilmaameed oo hawada ku jira 8 ka mid ah isku mar nooca diyaaradaha qumaantiga u kaca ee Iiraan ay sheegtay inay heshay ee Mi-28 oo loo yaqaano Night Hunter ama ugaarsadayaasha habeenkii waxaa xawligeeda ay ku socotaa 320 kilomitir saacaddiiba halka nooca diyaaradaha saddexaad ee Iiraan ay sheegtay inay ka iibsatay Ruushka oo ah diyaaradaha Yak 130 waa diyaarada fudud oo tababarka oo sidoo kale fulin kara howlgallada sahaminta iyo bartilmaameedyada ee duqeymaha dhulka Iiraan iyo Ruushka ayaa noqday xulafo istaraatiiji ah sanadihii la soo dhaafay si ay u xoojiyaan xiriirkooda dhinacyo badan oo ay ku jiraan militariga iyo difaaca inkastoo ay saaran yihiin cunaqabateyn culus labadaba oo reer galbeedka warbaahinta reer galbeedka iyo bilihii ugu dambeeyay waxay kor u qaaday in dalka Iiraan ay ka baxday heshiiskana ay ku iibsanayso ugu yaraantii 35 diyaaradood oo ah diyaaradaha dagaalka ee horumarsan ee saqo 35 taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Iiraan Major General Maxamed Xuseen Baqri ayaa bishii September wuxuu ku dhawaaqay in Tehran iyo Moscow ay ka shaqeynayaan sidii ay u dejin lahaayeen heshiis iskaashi military oo waqti dheer ah iyadoo dunida ay ku socoto nidaam sii kordhaya wuxuuna ku noocoonsaday baahida loo qabo in la xoojiyo xiriirka labada dal Baqri iyo Carabka adkeeyay baahida loo qabo in la iska kaashado dhinaca tababarka isdhaafsiga ee cadeymaha iyo sidoo kale in la sameeyo dowladsiyo ciidan oo wada jira khubarada iyo sidoo kale injineerada Iiraan ayaa sanadihii ugu dambeeyay horumar la taaban karo ka sameeyey soo saarista qalabka kala duwan ee gudaha dalka bishaaro wargelin muhiima waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta qofkii dareenaya in waalidkii oo dhintay ama gaboobay ama bukaana uusan falo oo wax ka dabageeyo in loo godayo cimrada iyadoo ay fulinayaan rag culmaa oo ku sugan Makka al Mukarrama iyadoo safar iyo qarash doona aysan kaaga bixin iyadoo hawshan marka lagu qabanayo lagaga soo duubi doono cadeymo iyo muuqaalo si aad ugu qancado haddaba wixii faahfaahin oo intaas dheer waxaad kala xidhiidhi doontaa telefoonada ee shaashadda ku qoran